السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرندون أب أنا دي السلام وعن ربعينا كهالله أرن فول حماء وكسابسا بحي لغا ممنوعي صوماليا دونيه لغا ممنوعي وكلوميسيغا وإيران تاها وهدى كجرا حدد ودك الصوماليا ودونيها لوسو ديدي ميش الله يراهدو بايلا وحلو ديدا بايلا waxaa loo diida xaafuun, waxaa loo diida hurdiye, waxaa loo diida baargaal, waxaa loo diida caluule, waxaa loo diida dhasaan, waxaa loo diida xaabo. Intaa waa laga soo eriyey, shacabkii baa ku kacay, shacab dadnimo leh oo qiimo la weeye, dad sharaf la weeye. Waxaa haddee dhibaatadaayo ay wadaan bay ogaadeen. Dooyaha intaa haddii laga soo eriyey, waxaa la soo geliyey qandala. Dooyahaasi waxay dhan yihiin 100 doonyood waa dhan yihiin 3 maalmood, 4 maalmood baa laga guraayey, dhalinyarada lagu guraayey oo loogu geynaayo badda. Dadka aanu u baqayno oo dhibaatada noo keenayana waxa weeye dhalinyarada la saaray doonyaha. Haddee nin jaran oo la mamnuucay oo dalkiisa la mamnuucay, ninka Soomaaliga oo la saaray wuxuu la imaanayaa dalka. Dhibaatada noocaasa baanu diidanahay nimanka keenay. Ninna waa siwaaqroon, ninna waa nin kale oo ganacsada ah, laba nin oo kale oo ganacsada ah. Websadka waa ka heli doontaan insha allah qarandoon. Magacyadooda iyo haddii loo baahdo iyo nidaamkooda waa la heli doonaa. Dhibaatada noocaasa baa wadanka ka dhacday. Dadkii dad masaakiina weeye, ciidanka Sarasom waa loo sheegay. Haddii loo sheego shacabku sheegeen oo yidhaahdeen war waxaa naga celiya, waxay yidhaahdeen anagu amar uma qabno inaanu doonyaha eriyoonno ama wax noocaasa ku samayno, nalama amrin. Haddee dalkii sidaasaa waxaa laga mamnuucay, ogtahay dowladdii iyo dadkii iyo shacabkii oo tabar daran, oo dadkii la mamnuucay iyo cudurkii laga mamnuucay oo dalka laga saaray oo la yidhi yaan la soo gelin oo laga mamnuucay laga cashuuraayo oo raalli laga yahay. Dooyahaasi waxay ka yimaadeen gobolka la yidhaahdo Kunaraag, Eeraan Kunaraag. Nooca shaacada waa nimankaasaa meeshaa yimi. Haddee Eeraani waa Eeraani, annaga nooma kala soocana. Dhibaatada noocaasa baanu rabnaa in wax laga qabto oo adeer aanu idin ogeysiino oo aanu aada uga cabanaynaa dadka iyaga shacabka ah. Dhibaato loo jeedi karo maaha nin Soomaaliya oo lagu daray dad xanuunsan oo la karantiinay. Haddee dhibtay leedahay waa ogaanaynaa. Aabbaan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.